shirkadda Telesom Group ee Soomaaliland ka jirta ayaa waxa ay martigelinaysaa fadeexadii ugu weyneyd oo gudaha Soomaaliland waqtigan xaadirka ah ay kala kulanto waxana ay ka geysatay magaalada Hargeysa falis ugu jira dhimasho iyo dhaawacba oo ay sababtay SamGas oo ah adeegyada halista badan ee ay shacabka siiso iyadoo ay hadda u sii dhuranayso inaanay shacabka wax raandhiis le ka iibinayn hase ahaatee ay doonayso oo shilinka jeebkooda ku jira warbixinteenna waxa aynu daboolka kaga rogaynaa hagardaamooyinka kala duwan ee ay shirkadani ku hayso shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ku dhacday musiibadaas ka dhasay haan gaasta halkaas ay ku gubteen gurigiisa 4 qof oo isoo kamid yahay 4tii qof 2 waa dhimatay isagii in kalena waa dhaawac halisa magaalada Hargeysa ee caasimadda ah 2 qof ayaa dhintay 2 kalena waa dhaawac kadib markii uu qarxay haamaha gaasta ee wax lagu karsado kuwaasi oo ay lahayd SamGas shirkad lagu magacaabo oo hoos timaada Telesom Group xildhibaan ka tirsan golaha xasiloonida ah iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee guurtida ayayna gurigiisa ka dhacday dhacdadan isagoo iminka dhaqtarka yaala 2 qofna ay ku geeriyoodeen qaraxaasi ay sameysay haanta gaasta ah ee shirkadda Telesom Group ay leedahay qoyskan ay la kulantay masiibada ka timi shirkadda Telesom ayaa waxa ay sheegeen inay u dacwoodeen dhowr jeer oo hore una sheegeen inay ka eegaan haamaha gaasta ee wax lagu karsanayo maadaama oo aanay isku halayn lahayn adeeg ay bixisaa shaqaalaha shirkadda SamGas oo markii ay la hadleen gurigaasi tagay ayaa waxa ay sheegeen in ammaanka iyo nabadgelyadu wanaagsan yahay hase ahaatee waxa ay geysatay dhimashada 2 qof iyo dhaawaca 2 qof oo kale shirkadda Telesom adeegan ay siinayso shacabka reer Soomaaliland oo danyar iyo wax mahaysato isugu jira ayaa shirkadda Telesom waxay isugu daraysaa 2 qodob oo kan hore yahay inay isku ballaadhisay adeegyadii ganacsiga oo aanay meel laba dhaafin taasina ay muujinayso Soomaaliland oo dhan waqtigan xaadirka ah inay xurto ku haysato iyo ka labaad oo ah inay wax halis badan oo shacabkii laynaya ka iibinayso iyadoo ku xisaabtamaysa shilinka jeebkooda ku jira hase ahaatee aan marnaba ka baaraandegayn badqabka iyo raandhiiska ay leeyihiin adeegyada ay shacabka siinaysa dhacdadan maanta ayaa si weyn shacabka u dareen gelisay waxana la filayaa inay shirkadda SamGas ka bixi doonto suuqa maadaama oo ay geysan karayso dhaawac iyo dhimasho aan la qiyaasi karin xadigooda oo ay geysanayaan haamaha gaasta kuwaasi oo aan la isku halayn karin badqabkooda